السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم سو دو ادين سماح جعل ويلكم بايدن لا يا هاي So do I. وعليكم السلام وعليكم السلام وعليكم السلام سو دو هذا قلبونا اكسن وان سلامي وان سلامي ما شاء الله سو دو هذا سو بطا سو دو هذا وعليكم السلام سو دو هذا وإن السلام كل جن وإن السلامي سو دو هذا عند الله يا هاي السلام عليكم السلام عليكم إيه في عنتين مال رايا مال في عيني هاي مال لدني هاي وسلام ماما وسلام ماما مامي طول واحد إير ورسو مال المدى دي شيء جايا وحليري نيم بين بلا بحر ترحولها سو مال يد لحالي waa mid ugu horeysa hawa ku jirta ma sha Allah waa ku jirta adiga Abdul Qadir Abu Bakar iyo kulligin waa ku jirtin ma sha Allah iyo Cabdi Qani Cabdi iyo kulli oo ku jirtin Allah subhanahu wa ta'ala maxaa ka wada Abdul Qadir ma ku fahminay بروفيسور محمد احمد ساس وين صاحب يقلى وكبر يا ما راس بقلوني كيف عروس كيكو كجري سيو برتو سقلي بسودو وبان كلاي عرتن دبلاوي سودو بان كلا رير اوكي حمر كارير حمر كميال ما فهم وحا سودو هذا عيش على سودو هذا كل جينا جن جنو جامع جنو فيلنا بالديجري سياد حسين كل سودو هذا waxaan rabaa inaan idin sheego waxaa jira wiil insha Allah wiilka waxa la yiri waxa haysto magafe marka waxay keeni doonaan xajalkii wax walba aan ka sugaaya gabar Axmed iga soo wacday waxay tabay hooyadiisana qof iska masaakiinay tiri haddii la kuna abiisan uu xanuunsan yahay uu waas macnaa qof maskaxda looga jiro waalan waayay tiri cid kale ma haysay wiilka walaalkay isla tacbireen tir hal mar walaalkay 17 waxuu idin kala haysto adiga laifka maxay idin kartaa walaal laifka neetka aniga baxsado lacagtaydan ku baxsadaa saaxiibo Cali Ibrahim
waaba kana hadirtan wal dadna waa ku eedeyna waxay ku leeyeen bur soo gal adiga baya ku diida inaad soo gasho saaxiibo mubaarak rabiil aniga da war sinow taleefoonkii wax walba idin siin kara uu faamilka raalli maba ka ii maxaa yeelda soomaali nin been badan baa wax ka qaado nin run sheega wax kama qaado diyaarna maba u ihiba waxyaalahaas dawarsiga iyo waxaasi dadka wax loo arunayo now diyaar wax waxaana ugu ahayn mid soomaali kama eed bixisid khaalid muxdiin shanta soomaaliyeed midnimo marka soomaali kama mid macnaha kama qilbixaysi mana u baahna diyaarna uma ihi waata qof haddaad fii sabiilillahi ilaahay dartiis ugu aruurin lahayd waxayba kuu moodaan shininkaas adiga kaa muuqdo mise aada haysid inaa shininki lasoo aruuriya aad ka heshay may madaxiiga ku aada madaxiiga ku aadan inta uga jeedaa may waxaa waaye haddii macnaha qofaa dhibaataysan la dhaho gabadha isoo wacday xamar iga soo wacday waxay ii sheegtay wiil inuu dhibaataysan yahay oo wiilka aabihiisan uu macnaha xanuunsan yahay maskaxiyan u xanuunsan yahay hooyadiisana ay waxba haysanin marka horta waa tuu ka xirnaa qadka muqdishona cabaar uu ka xirnaa ayadina wallaahi waxba ma ay macnaha wiil marka gabadhaasi soo wacday wiile ilmahabreedihiin oo anigana aan macnaha faamil ahaan nahay oo asna maraykan ka tagaayida bay qadkina waa xunya waa kasa wiilkiina macnaha inkastoo qadka xamar hadda loo soo daayay cajalkii waxaa soo diraa iri dadka haddaa wadaan oo qofkii macnaha wax ku darsanaay welcome hallo ma jeeda alla adiga mid ma tihide masaxgaa looga jeeda gabadhayda marka ninkii wax ku darsanaay welcome aan leeyahay kii kalena soomaahano hortor shilinkaanaad bixinaysa mise sadaqada u bixinaysa waa waxaa meel dhigata waa koontadaada aakhiro sahayda kaa horeysa waa ilan sahay inaad meel dhigatid moogee safaraa la galaatii rabbi hadday imaado muumina caisha maxamed cabdiweli kulligiin soo dhawaadaa idin leeyahay gooni ayga fiirsanaysa waa idin jeeda geesgeesa marka waxaa idin leeyahay taksomike fasha guud marka waxaa idin leeyahay maasha allah ilaahay ha laga cabsado adduunyaa aakhiro way kala badan yihiin adduunyaa aakhiro way kala badan yihiin hana drashka waan soo qoraayaa ballan waayo waxaan soo dhigaayaa hata maxala clip laga soo duubay wiilka dhibka haysto marka waxa dhan waa idin soo qoraayaa waa idin soo qoraayaa insha allah professorka waa idin soo qoraayaa hadduu ilaahay idmo waa kaasa waxaan rabo kale inaan ka hadlo dad badan oo caytamaana jiraan meeshaan facebooka netkan waxaa qofka biniaadanka isagaa lacagtiisa la baxay wuu hadli karaa waa media ma ahan baltog ma ahan ogaanteeda lahaada baltoga la isku cayn jiray baltog ma ahan waxaan marka waa in la kala xishoodaa mubaarak rabiilo cimro haddaan aadaya haddii kale inaa xaj aada in kale hadaan inaa cimro aada maxaa ka ogta af dheeroo kii waxaad wadaa maxaa dhaha moriyante marka hooy maxaan ka ogaa cuntada kadna kaama qaadanna cunada cunays I love you too aragsana I love you too professor maxamed ma aqaani waa maqli jiray baltoka laakiin weligay hata ma gelin weligay iyadoo laga caytamaa macnaha dadka caytamaayaan waxaan arki jiray laakiin weligay ma gelin baltok muhanad yar wiilka xaafada ayeeyo waan ahay maasha allah muhanado ayeeyo waan ahay maasha allah afar ciyaalaha ayeeyo ilaahay ii daayo
xamriga naftigiisa waxaa maasha allah macaan qofka inuu duqiya mise inuu yarya macaan waa gift from god taas hala ogaado waxaa jirta dhalinyaro badan oo qaabdarada waxaa qaara waxay ku leeyihin waxaan ka nahay soomaaliya madax haddaa madax ka tahay soomaaliya shaqada lagu dhiibay qabo macna inaa facebookyada intaa soo gashid naaga aad kala ay gamaysid lama rabo cunto waan suubin doonaa insha allah kamaal kamaal welcam maqribi xaaj waan kaa qaaday farxii shaaci waan kaa qaaday xabiibti qalbiyay waan kaa qaaday marka waxaa wallahi adigay ku taala adigay ku taala waa fahansanahay dadka qaarkiis qaarkooda aflagaadadooda aada u badan tahay maalinkii aan ka hadlay gabadhii soomaaliyeed oo hadduu ilaahay ku roonyaa ninkeeda xumeeyey yes diin buu leeyaha cilmi buu leeyaha everything wax walba maasha allah ilaahay waa u fududeeyey macnaa dhaqanka ilaah halkaas gaaray waan ka xumaaday waana arrin laga xumaado taasaan ka hadlay marka wiilkan sadaqada waa idiin sheegayaa clipka wax walba waan soo dhigayaa telefoonka everything macnaha waxaan ka hadlaa inta igu xidhan oo wanaagga jecel milgacday waan ku salaamay qalbiye inta igu xidhan aan ka hadlaya oo wanaagga jecel oo macnaha waxaan idhi inta ilaahay jecel waa sax inta ilaahay jecel waa dadka ummadda u gargaaraan amaal xaadi waan ku salaamay abbaay macaanto inta ilaahay jecel yahay waa inta wanaagga ka shaqayso waa inta bini aadanka macnaa dhibkoodana iska ilaaliyaan wanaag inay sameeyaan iyo macnaa sadaqada iyo qofka dhibaataysan waxaa la yidhahda haddaadan wax siin karin u hadal maceebba ma fahanteen haddaadan siin karin u hadal okay ma rabaan inay wax siiyaan ma rabaan in laga hadlo waxay u moodaan in wax la tuugsanayo waryaa wixiina u baahan labaatanlabaatan isku soo dir labaatankaaga ma buureeja adigaaba adiga asxaan laguu falooyaa adigaa asxaan laguu falooya maxaa dhacday labaatankaas balaayo badan oo kugu soo socota ilaahay kaaga xijaabi munacadey waa ku salaami waa ku salaami munacadey waa ku salaami qalbiyey ee warama marka qeera idiin rajaynaa waa kaasaa wax kaloon sheega ma lahan maxaa yeela dhe haddaan dhibka la isugu gargaaraynin wax wanaagoo la isugu gargaaraya ma jirto waxaa waaya qofkaas walaalkoo maanta dhibaatay salaatalaatan dollar macnaha cidna kama wax weyn ma yeelayso asagase wax weynay u taraysaa markii la isku dardaro waa wax aad iyo aad iyo aad u fiican waa shayga keliya sadaqada oo ilaahay kaaga badbaadinayo dhibaato wal adoona wax weynna kaa bixin haddana maasha allah waxbaad baxsato ilaahay boqol jibaarkeedu ku siinaya maya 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 waxaas ma sameeye waxaas waxaa la yidhi xanuunaa laga qaadaa bajiyo saliid lagu kariyo iyo macmacaan iyo ma ku jirna annaga dayt baan ku jirnaa maxamar jajabaan deganahay marka waxaa idi yidhi maasha allah marka ilaahay ha laga cabsado ortol waa ogahay maasha allah dad fiicanna way nagu jiraan dad fiican oo fiican oo fiicana nagu jiraan oo dahaba waana inta ee maanta soomaaliya lugaha ee ugu taaganta ee ku dhisanta waa dadkaas qalbiyadooda wanaagsan inta xunsoo ma ahanoo ilaahay ayagana ha soo hadeeyo wax kalan ku samayn karno ma jirto alhidaaya min allaahi yaa la yidhi marka ilaahay ha soo hadeeyo qofku ilaahay soo hadeeynaya waa gooni maxaa kaloo kuu soo aray maasha allah waan u hambalyeynaa dowladdeenni wanaagsaneed dowladda soomaaliya waan u hambalyeynayaa ilaahay garabkiina ha galo thank you thank you thank you marka ilaahay garabkiina ha galaa idin leeyahay haddaanba bilaawnaba inaan wasaqda jidadka ka xaaqno waa dream aan leenahay dream aada u weyn future aada u weyn aan leenahay maasha allah baan idin leeyahay marka alxamdu alshukri
لول وحا كل عاي والله قبر با حمر يقصو وعد عنيقا او يقو تراضي بايو نبكا ساجرتو سهروي انتا سنو كرادينا اي عدان باكو هلاي تري مركا وحاواي ويلكاس هو يدي سبوحي تري مركا روالالك اسلاب بحين دادك وحي عاين دونتا معنا لغو قبت ليبيا ليبيا مركي لغو قبت وحي تري قلوحنا قبت اساق عداني مدقال عديقا دعي ماشي كان دعي قلوين كس دقالين وكفك هذا مركي هوري كدب نقولك كلو جاهلين قبصتها تري ما عالين والبوال اللي دلاو حيتر والله وحنكوسو دراي تري معنا كليبكي الساقة او محل هدو لا يكون روني هاي لدلا عباد كيس أديابيسي بروفيسور محمد أحمد فارح جافا Somalia mahanka sheega ay Soomaaliya mahanka sheega hortu waa nacba qadiyad iyo xasinaan galo ma jecli siyaasiga siyo xas dawladda Soomaaliya danka hadlo siyaasi uma arki sababtoo waa dawladdeeda aan ku faanaayo masha Allah hore u socda idin leeyahay guul iyo gobnima idin leeyahay masha Allah ilaahay annagana qalbiyadeena nadiif ha ka wada dhigo ilaahay ku isjecel ha naga dhigo ilaahay wadankeena ha noo hagaaji wallahi billahi tala qofka binaadanka wuxuu sharaf ku leeyahay waa dhulkiisa qofka sharaf wuxuu ku leeyahay waa dhulkiisa wa alaykum salaam waa dhulkiisa masha Allah waxa idin leeyahay hore u socda dhaqaaqyo badan hadda koorna aniga waan ka hadlay madaxweynaha isagoo 10 bari ba haysanin waa tii mucaarid hortor lagu noqday oo dad badan ka soo horjeesteen waan ka hadlay waxaan qofka bini'aadanka bal 6 bilood hala siiyo 6 bilood ayaa hadda shaqaalaha markii la qoro firmadiisa la fiiriyaa oo la arkaa inuu qofkan alay lehe la qori karo iyo inuusan iyo inuu maxaladahayey hadduu ilaahay ku roonyahay shaqada uusan ku habooneyn oo lixdii bilood maasha allah maanta horta waxay gaareen guul aan laga hadli karin inay gaareen maxabiis qofkii macnaa xariga ku xiran oo maxabiiska oo waddan shisheeye ku xiran aan fahmi karo xanuunka iyo macaanka waana u hambalyeynayaa maxabiista lasoo daayo waxaan idin leeyahay maxabiista lasoo daayo waddanka waa inaad ka noqotaan macnaha dad meel ku ool oo la arkaayo muuqanayaano maasha allah ah waa inaad noqotaan insha allah waan jeclahay laakiin weli waxba iima hagaagin insha allah markuu ilaahay idman soomaali aada laakiin hadda macahan kulleyba oo weli macnaha meeshan waxaa waayo hooyaataa ciyaal yar yaraa haysataa waxaa ciyaalkii dhan ma awoodi karta tigidkooda maasha allah qof walbana wuxuu rabaa inuu dhinac u baxo ma fahanta oo semesterka kuwa waxay rabaa inay kanada aadaan kuwa waxay rabaa inay maraykan aadaan kuwa marka gistoyl way iska dhib badan taa arrimaha weli waay laakiin waan rajaynayaa insha allah professor axmed maan waa iska lahay xamar jajab maba aqaan beenta yaan kuu sheegina waxaan ahayn annaga reer iskuraran kadibna waxaan ahayn reer ceel hindi marka maasha allah waxaa idin leeyahay kheyr allah idin siiyo wanaaga in la isfarano way fiicanta dadka oo dadka hooyooyinka caayaanna waa laga fiicanyahay aad iyo aada looga fiican yahay dad badanoo waxaa jiraan caaytamaan dad badanoo waxaa jiraan facebook macnihiisa ma fahansano marka in laga jaahil bixiyo oo daawooyin la siiyo u baahan yihin daawooyin la siiyo hadalka naftigiisa waa daawo oo wuxuu ka mid yahay daawooyinka ugu wanaagsan oo qaybta maskaxda ah dadka baltog ma ahan meel la isku caayo ma ahan maya hadal professorka hadal waxaan ku leeyahay netka adigaa leh ma fahanta adigaa gadatay telefoonkana adigaa leh cidna ha u joojinin hadal wacalaykum salaam mushtaaq wacalaykum salaam marka ilaahay ha naga dhigo kuwii xaqa fahmo allah naga dhigo kuwii dadkooda iyo macnaha diintooda iyo dalkoodaba anfaca allah naga dhigo waxaana wallahi bilaa shalay maalin dhexdaas ma ahayd
mar aan hal mar soo galay laakiin wajigeyga looma jeedin aan ka hadlaye ubax abdi waan ku jeedaa maasha allah soo dhowow maxaa la dhahaye waxaan iraahdaa dii faamil walba hal hal dollar laga qaado macnaha kasoo qaad shan cunigaad leedahay adigiyo macnaha xaajigaaga mise gabadhiyo odayga gabadhiyo xaajigeeda ninkeena agtiisa inta ilmoodale min hal hal dollar haddee xisaabiyaan oo laga aruuriyo oo gobol walba iyo degmo walba iyo magaalo walba ee lacagta ku wada tashtaan isku aruuriyaan wax weynaa la gaarayaa soomaali horey u soconaysaa waxaan ka xumaaday oo aada uga calool xumaaday maxaa la dhaa united nationka nin baa ka socday ninka isagaa idonnow ma talyaaniba ama waddan kale adiga ma uusan ahayn kulley maraykanna ma uu ahayn britishna ma uusan ahayn marka caawinaadu meesha u tagay inuu dadkii caawiyo u tagay laakiin muxuu yidhi waa inaan nairobi markaan aado oo nairobi kasoo noqdo ayaan caawinaada iyada ah aan keenaya ilaaha noo maqan ilaaha noo maqan wallaahi bilaa gobol walba dadka degan lacag ay hal hal dollar ay aruuriyaan ayay gobolkooda ku kaafin karaan ay ku dhisi karaan ay ku support garayn karaan dadkooda baahan ay wax walba ugu qaban lahay kartidii aaway wanaagii aaway ilaahay u dhowaashadii aaway war ha u malaynin markaan 1940 intaan kor ka akrinaayo gar dheerna isku yeelo maxaal dhahay hoosna caafina inaan wadaad ainoo wadaadnimada laguu sheegaa waa naxariis qalbigaaga kasoo go'day qalbigaaga waa inay kasoo go'daa aamiin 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 marka waa in qalbigaaga ay kasoo go'daa wanaaga oo qof naxariis badan aad tahay oo aadan qofka ugu eexanin wallaahi billaah qofkaa muslimkii qofkan gaalkaba qofka kusoo muto kusoo mutaysto oo dhibaataysan u gargaar insha allah professor maxaan insha allah insha allah bidmillaahi kariim insha allah marka waxaa idinka codsanaa ilaahay ha laga cabsado ilaahay ha laga cabsado oo walaalihiina baahanoo dhibaataysan maalin walba afli waxaan soo dhigay clip macnaha sawir ah aan bejkayga soo dhigay ilmo yar oo hooyadiisa dhabta ku hayso oo baahan cunto darteeda cunigga saas u noqdo macnaha wuxuu cuno ma haysto waxaan la yaabay soomaalida wax sheer gareey mise like saare ma aan arkin mise wax ka hadlay mise wax dhahay cunigan inteen wax ugu ururinaa marka waxay ka mid tahay waxyaalaha ilaahay nagu rogaayay ka mid tahay waxyaalaha ilaahay nagu baabi'inaaya ka mid tahay sabrina thank you qadar thank you kulligiin waad mahadsantihiin waa mahadsantihi waan ku qasbanaa waa laa shukri cala alwaajib inaan soomaalinimo jeclaado maxaa dhacay aniga yaa soomaali ah marka soomaali haddaa anigaba ahay oo anigana aan naftayda jeclahay naftayda qiimo ila leedahay aan qiimo weyn iyo respecti weyn naftayda u haayo yes waan jeclaanayaa soomaali laakiin dadka aan soomaalida jecleen oo walaalahooda dhibaataysan aan ka naxaynin oo naxariista ka guurto naftooday naceen naftooda waxay ka cunaayaan toona fiishiyo maxaal dhahay ceesh waxay ka cunaayaan maxaal dhahay digir iyo maxaal dhahay galey cambuulo ka cunaayaan marka dadkaas cidna dad wax uguma fadhiyaan cidnana wax uma qabanayaan taas ogaada hortore taas qalbigiina geliya laakiin qofka markuu maxaldaa naftiisana jecel yahay walaalkiisa inuu u naxariisana sababta asaaba isku naxariisa tiisa daryeelaa tu kale ku daro maahmaah yar ma ahan maahmaah yar ma ahan maxaa dhacay qofka aan tiisa daryeelin cid uu wax u qaban karo now ma jirto taasaan aaminsanaa laakiin qofka naftiisa daryeelo ayaa u qaban kara qof kale wax marka ilaahay ha laga cabsado adduunyaha aqhar way kala badan tahay alloo naxariisto dadka baahan insha allah waan fiirinayaa insha allah insha allah waan fiirinayaa
dahabshiil waan fiirinayaa qofkii ku shubaya ha ku shubo waxa way saare cabdiciise horta shilinkiina ma ay baahno macnaha aniga baahi uma qabi inkastoo soomaalidu waxa way dhibaatooyin badanaa dhaceen waa runtooda qofka bini-aadanka lama yaabayo hadduu qalad fahmo sababta dhibaato badanaa dhacday dhibaatooyin badanaa dhaceen soomaalidu waxbaan aruurinaynaa dhe qaa'imiinbe soomaalina waanba arkay haddaan rogrogro beenlowga wax ka qaado wallaahi been maan ilaahay ilaahay xaqaha fahansiiyo ilaahay xaqaha fahansiiyo kuwaasna ilaahay xaqaha fahansiiyo masaakiinta wax ka cunaayaan soomaali keliyaba ma ahane waa dadkii oo dhan been kuuma sheegaa macalgaalada aad arkaysid wallaahi hooyo macnaha islaamaha waaweyn oo cad oo qeybta red crosta iyo meelahaas haystaan waxay mar walba ka hadlaan lacagtan la aruuriyo ma gaartay dhahaan ma gaarto waddankii ma gaarto meelaha macnaha dadka baahan wadamada masaakiinta ma gaarto waxaana ugu wacanay dhaheen tuuga dhexda ku dhufato marka seen u heli karnaa qof saxan oo lacagtii dadkii gaarsiinaya oo dhibaatadii wax ka qaban karo ilan way dadmi laheede ma soconayso marka ilaahay xaqahana fahansiiyo kheyraa idiin rajaynayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wabilaahi towfiiq